odayaasha magaalada Mandheera ayaa maanta baaq nabadeed u direen dhalinyarada dalka ka wado mudaharaadyada looga soo horjeedo dowladda madaxweyne Ruto kuwaasi oo ka dhan nolosha oo sara kacday iyo siyaasadda dalka oo halaawday odayaashan oo kulan ku yeeshay hotel ku yaala magaalada Mandheera ayaa iskugu jiray kuwa ka socday beelaha kala duwan ee countiga waxaana odayaashaasi oo warbaahinta la hadashay ka mid ahaa kuwaani magacaygu waxa la Abdullahi Ibrahim oo odayaasha magaalada Mandheera ee gaar ahaan beesha gare qaybta dalka dhahan ee odayaasha Jacbur laakiin Jacbur ma yeeno waxaan lahaa odayaasha magaalada Mandheera mideysan oo nooc kasta leh maanta waxaan ka hadlaynaa arrinta barnaamijka weyn ee Kenya ka socda in arrintaas ay nabad noqoto oo nabad Kenya lagu soo dabaalo arrintaas macnaha barnaamijkaas waddanka sharci buu ka yahay laakiinse in barnaamijku aas xad gudbay oo guri la jijiminaayo oo hunti la boobaayo oo dad la dilaayo oo gaari la gubaayo arrintaas aanu waa ka soo horjeednaa haddaan reer Mandheera nahay county Mandheera aanu nabad aan u baaqaynaa shacabka reer Kenya jeensi nimanka la dhaho oo hadda barnaamij sameeyay arintay sameeyeen way fiican tahay inay macnaha ay macna nabad ku barnaamijaan way fiicneed laakiin hadda way xad gudubtay waxay keeneen wax maanta maamul burburinti waxa ay keeneen taasna deedan loogu ma jirto ee Kenya reer Kenya daanahay qasatan reer Mandheera nabadan ku baaqayna madaxweynaha adalkiin waa maqlay madaxweynaha warkii uu qaatay in idinka la qaadatiin oo maartay nabada ay ku soo dabaashin wadanka hantida la burburinin guriyaha dib loo celinin 30 sano dib barnaamij hadduu sii socdo waa burburayna burburkaasna dan looguma jirto arintaas laga waantoobo jeensi haddii tihiin nimantaas laga baxo arintii waxay noqonaysaa waxaan u maleynaynaa inay macna ay qadki ka baxday macna ay barnaamij oo siyaasadeed la naga dhigay oo la siyaasadeeyay ay macna ay nimanka qaarkood ay interestkooda meesh ka raadinayeen waxa lagu maleynaynaa aan qaar u aragnaa in macnaha niman oo kursi ku waayay cod ku waayay inay maanta barnaamij macna darajo ku raadinayeen arrintaasna dad Kenya ma qabato waxaan leenahay madaxweynaha waad mahadsan tahay dadkaas madalkood maqashay oo haddana aad macnaha ummadda la fariisatay aad u hadalkii ummadda maqashay waad ku mahadsan tahay haddana madaxweynaha waxaan ku codsanaynaa inuu sharciga ilaaliyo macnaha wixii xad gudubana wadanka qabto ceeb wadankaas u dhimaanin asagana dee mowqifkiis mowqif toosan uu noqdo aas madaxweynaha ka codsanaynaa anuu garabkaan taagannahay reer Mandheera daannahay odayaasha Jacbur iyo mutacallim ahaan oo la shaqaynaa oo dhanka nabadgelyada dhanka developmentka dhanka social economical kulli oo la shaqaynaa aan la shaqeeyaa waxaa maanta halkan iskugu imaanay buraarijin oon xagga dowladda xaggeed inaan buraarijino aan gacan ku taagarna ayaan iskugu imaanay meeshaan anagoo ka socon odayaasha Jacburka Kenya wax ka socda ayaa maahan waa loo jeedaa arrimahan ka socdaan aligeedi inaan ka hadalna yaa inagu qasabtay maanta mada ugu horeyso nabadgelyan aan waddanka u dirhaynaa nabadgelye ayaa la rabaa waddanka nabadgelye aan rabnaa inuu waddanka nabadgelye ku degnaado wixii oo waddanka ka dhacay oo jeensiis dhalinyarada rabeen madaxweynaha uu dhageystay madaxweynaha boqolkii boqol dhalinyaradan arrimahay rabeen wuu qabtay oo u fulay wixii kale kulley wax hal mar la qaban kar malaha 6 months wixii bilood gudaheed ay lagu qaban doonaa IEBC uu sign gareey way soo socotaa wasiirigu waa tuuray biilkii waa la tuuray finance bill ki marka waxyaalo badan marka ay qabtay marka in muddo la sii yaan ka cusineynaa reer Kenya daal hadda leeyahay Kenyan kulli Mandheera na kulli hadda nabadgelyo ay jirta nabadgelyo in la sii xoojino aad iyo wanaag aad baan aan iyadana aan u buraarijeynayna in iyadana alsaas loo qataa rabnaa wa billahi tawfiq Mandheera waxay saameyn ku yeelatay ilmihii oo jaamacadaha ku jireen jaamacadaha waa xireen jaamacadaha ma aadan xafadaha ka soo bixi la yihiin guriga baa laga bixi la yihiin ganacsigii oo naga dhaxay Nairobi Mandheera na waa yar istaagay hadda matalan hadda aan hadlahayno ukun malaha magaaladan ukun waa laasin ukunta waxaa laga keenaa Nairobi qudaartana qaar xagga ka imaadaa idan waa sidoo kale raashimaha oomada saabuunta kulli xagga ka imaadaan wixii dhamaalad adiga qudaari raashin dhamaal macal bacshareed hadda hoos noogu dhacay ganacsiga hadda hoos u yaraaday hadda macal hadda diyaaradii aad loo maraacay diyaarada hal imaadaa markay waddanka nabad jireen laba imaadaa wixii markan tashushkaas amadaga waddanka aad u galay in markan nabadgelyo aan waddanka u baaqayna anaga madaxweynahana go'aan hal lahaada gobolka Mandheera qeyr la siiyo isagana howl badan buu hayaa hooshiisna waan la soconaa wiilishii abdii cani maartay barisha madaxweynaha saaray madaxweynaha markoodii waa yeelay laakiin haddana waxay rabaan dhib kale sii wadaan inay wax gubaan guryo gubaan gaari gubaan wax boobaan
او يددلان لبكاسي ودان لبكاسنا كينيا وما في عنا كينيا نبدقل يكون في عنتاي إنا نبدا سوى كجوغنو او دولة جيران كان صاحبنا نغنو ميركس نبدا كجوغنو كان عسانا رمنا لكن دي كل لبكاسي كينيا ميل نبدا نغوليس مجر ذاك نفسي من ميركس نبدا ما نغوليس وبالله التوفيق السلام عليكم ورحمة الله.